دوميها حسبك كلمية أهنا وسير كوسارة داري ما هكودا تمرد الصومالي لان حبنا هجانك وهجامين أيوه واي توجان قدومي كحجانك حسبك عبد العزيز قدومي كحجانك لباد أحمد عبد الدارة قدومي كحجانك صدحات مدن السلام على كورة قدوميه قرب كهواك حسبك أنا ديا دكر هالي كلينا يو مالها دو يا رقم يا لدينا يا نروح مباهل كهل يي إن أنا يسوع هذا القادم أو أن دون إلى سيجارة وصعبة تنطان بقول كي بس ده تنطت خال كفردية وادت كحكومة سي وهاوين كي وهي قدوم يا دي يا دوسو دوو وسير كوسارة دبيرها سراكيش حسبيها لمبان مسؤولين تكل دوان قبل كا حلبان عبد الكريم وقدومي يا قدي دكامبي كا قدومي كريان كيسا عاصمها قد دقة قدوميه معد كا هاي الدشقالها معمول كا قبل كوه قامين يا برساب كريان كا لمبان دقن كا هواين كا دليار تا يا لمبان مرتدا شرف تلاه هلكن شوكتا سيجارة ورسالام يا حبناها عاوة حفلتن ماموس كذا يا شرفتي ذا بلاها افرتح اللبان صاحب ذا يقول لها ديغانكا صدح السياسي يا هل كان شوغه حسن محمد يا عبد الله يا قدوميه قرب كهوانكا حسبك كلميه ايان وعاوة هول قارة انك غمقن وي هايدين حفلتن يدنا ان لا شوكتو سيدة مسؤول بينو عاو وقت هلق اللينا إنه هلكن كسر دوينو أو إنه كهم بلينو أركتلا عافمات كقبطة أي كسر دقيقة ركتين حسب الحاكم ككلمية ولا ريال أد يا أد بانو يدي سر دويننا أنقو أهول عليه نحسب ككلمية يدي كسر رئي أو كت تمني كهمية يي تعلين كوفي كيري إني ما حبت الدين عوض الريدان إن نوت ما دان وأنا لا شوكتان أو قرن كسومال لأن الدفاع أيوه أو هرمر كيس أي شريتان كيس ولي هلك كلوغو شرو إن الدين عين أيضا كنا قبطان هذه آد بعد قوم أسنتين هذه آد بعد يدي صور دوين أنا عاو حفلة دايدن كارها هذا الكينين الحمد لله وتراهذن هذا الكين تبضنا وحورنا يا مسؤولين تا إنه يمدي أنيكو هذا البدن رمايو وهاي مدحذة إنه سفرنا ويساقلين يجوا قيمين يا شعب كرهك بلاير هي كل مية يجوا قيمين يا سياسيين تا مسؤولين تا حسب أسر دقرقتي يجوا إنه أغنى هاي هاوشي تدبدي ساق عمل لحدي ساق هاي بلاوين يجوا كتشرين مين كسفرنا كساقلين سفرنا وقلي دونا هذا يا أدباري دي كم هاد علينا حسبك كل مية wuxuu yahay intii halka laga yiri baan ka yiri halku u socdona intii halka laga yiri baan ka yiri xisbiga wadani wuxuu yahayna iyo halku inagu wadana intii halka laga yiri baan ka yiri aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mas'uuliyiinta ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland cadawga faraha badan leh ee aad maantana ogtihiin inuu cadawgu meel u joogaba miciyaha la soo baxay ee aanay wax kale ku kalifin ay ku kaliftay iyo diidiladii iyo ictiraafkii iyo qaranimadii Soomaaliland oo taam yeelaysay inay arkeen inaannu iyagana inoo jabin cidda reer Soomaaliland gacan siina sana aanu Ilaahay inoo jabin taasaynu Ilaahay baryanaa idinka waxa idinku waajiba إن الله بدأ كلا جراتان، أو تاريخ الدبوة أكتان، أو حسبي قوضني، الله بدأ رشال الجلية، مدواتي حسبي هذا لجوسو عليني، من نواتي مدحويرة هي كحجة كقرن كلوجو دورني، وأنا سوي ديسا قدومي حسبي قوضني، تاريخ وقرن ككلية هي، تاريخ وقرن ككلية. وأنا سوي ديسان قدومي حسب كولمية قرن كنية تاريخ ديسي الكولي ترول كوكولاها سومالي لان موطن برواقي يرنولي يدك انا شيسكا سوشي ريبا
mise waa wadan dhibaato soo maray soo wadan la baabiyay oo soo kaca kufay ma aha soo maynaa soo halgamin soo hubkadhigis maynaa samayn soo dib u xorayn lama samayn soo dib u heshiisiin lama samayn soo dowlad dhisid lama samayn intaasoo taariikh oo soo dhacday cabdiraxmaan cirro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan waa inaad isweydiisaan ilaa waxa loo halgamayaa waa noloshii iyo mustaqbalkiinnii madaxweyne muuse biixi cabdi isagana waa inaad isweydiisaan ta lagu qiimaynaya waa taa weeye guddoomiyaha xisbiga wadani ayaan darro wey weeye inan maanta soomaalilan isbarbar dhigto dadka qaarkood guddoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed iyo guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi muddadii yaraade koobnayd aynu naqaanay horta yaayna baray xirsi soo siilaayaynamuu barin siilaayo muxuu ku sameeyey saddex shay umaan anu idiin sheegaya markuu xir awooddii ugu badnayd u dhiibay awooddii uu abyuus gareeyey dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu magacii madaxweynahana qariyo magiciisana kaga faa'iidaysto isagoo awooddu madaxweynuhu ku aamina ka faa'iidaysanaya qodobka labaad maalin cad buu wuxuu isku dayey inuu madaxweyne siilaayo dalka ku gembiyo waad garanaysaan 2016 15 wasiir ayuu maalin qura ka shaqeeyey in iscasilaan muxuu ka shaqeynayay muxuu ka shaqeynayay qodobka saddexaad ahlu sharafka siilaayad ogtihiin ee aanu ku barbaarnay iyadoo la leeyahay uu dhacay siyaad siilaaya dhalay ayuu buu ka qorayo isaguna geesi buu iska dhigay siilaayana buu gacaabuu ugu qoray ma ninkaasaa mustaqbalka soomaalilan inuu meel ku lahaado xaqi noogu leh xaqi nooguma leh ciddu isag dhigayaa waayo waa mujaahidku caaqil xasan yuusuf warmahay hadda ka warramayey ee geedkaa maxamed cali iyo gobolkaa gabiley taariikhdiisa la garanayo inaynu dadkaa maanta waxa weeye la isbarbardhigaa meesha ma taallo inaynu indhaha furno taariikhda la eego ayaynu u baahannahay walaalayaal gabagabadii anigoon dhe jeclayn inaan khudbadda dheereeyo haddana waayaha iyo waaqica aynugu kalifaya kaambeynkii baa bilaabmaya geed hoostii baynu ku wada hadli doonaa guryaha hoostoodaynu ku wada hadli doonaa tuulooyinkaynu ku shiri doonaa safar baa inoo bilaabmay waxaanu idinka doonanaa haddaa shacabkii reer kulmiye tihiin inuu qof walba noqdo muuse biixi cabdi iyo saajin iyo maxamed kaahin oo isku jira saddexdaasoo isku jira inaad noqotaan baanu idinka doonanaa oo dadka la qaldaya aad wax u sheegtaan oo halka loo socdiyo halka laynagu wadaa dadka u sheegtaan oo hurdadii yarada casarka la seexanayey iyo habeenkii hore loo seexanayey intiiba waa la laabayaa soo jeed baa la gelayaa socod baa la gelayaa ilaa 13 Noofambar aynu xisbigeen iyo madaxweyneheen iyo ku-xigeenkeenna la soo baxanno soo sidaasi ballaninoo ma aha saasaa ballaninoo ah qarankeennaynu u hiilinannaa madaxdeennaynu u hiilinannaa sharafta iyo wanaagga dalkeennaynu badbaadsanannaa cadowgeennaynu ka nixinannaa cidda cadowgeeda cadowgeenna gacan siinasana waynu iska qabanannaa waynu jabinannaa waxaan walaalayaal ku soo gabagabaynayaa arrinta inoogu muhiimsan haddaynu reer gabilenahay marka laga yimaado qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waa gobolnimada arrinta gobolnimada waa ka wasiirkii arrimaha guduhu iyagoo cod doonaya ayay waxay ka badheedheen doonista gobolka gabiley inay meel cad saaraan iyagoo sharcigana u eegaya uu sharcigu mariyey
golaha wasiiradu uu gudbiyay golahii wasiiraduna way u codeeyeen baarlamaankii way u gudbiyeen mashruuc bay nagu xiraan markay gudbinayeen reer gabiilayo gar islaam baa loo yahay mashruuc bay nagu xiraan wasiirku intii noo imiday ma inagu yiri waanu sharaxanahay marka codka ma noo ballan qaadasaan horta taamu inagu yiri inaguma oran cabdiraxmaan gabiilay intuu yimiday muxuu ka yidhi muxuu ka yidhi gabiilay ilaa waa halkan waa hudheelka intan inoo jira halku ka lahaa markaa 88 kocodi siisaan ayaan maalinta ku xigana ilaahay baa idinku dhaashee ma xaq buu inoogu leeyahay arrimahaasoo dhan u fiirsada aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa halgamanaa waynu dadaalanaa guul iyo gabani baynu isku ognahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu